nin ka soo orday gobolka gudo iyo nin ka soo orday mudug inuu dhaha isu soo sharaxo waa yeyaqsi argagax waa xaqdaro waa soonaalnimo xumo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer ow midig ee siday oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay xaq u leeyihiin in degmada Cabdicasiis gudoomiye looga dhigo ruux ka soo jeeda beeshaan. Dadka hadla ayaa sheegay in iyagu ay mudan yihiin in gudoonka degmada Cabdicasiis laga dhigo maadaama bay yiraahdeen ay halkaasi degnaayeen sanooyin badanna. Waa kuwan Sultaan Tawane Axmed Cabdi, Sultaan Ibraahim Maxamed Bondiid, iyo Ugaas Khaliif Ugaas Tirir Ugaas Aadan oo arrimahan ka hadlaya. Waxaanu cabasho ka nahay duulaan ku socda degmadii aan xaq u lahayn oo gudoomiyaha aanu ka ahayn ee la yiraahdo xaafadda Cabdicasiis. Waayahan isu rihaan reeb la'aan iyo xurmo la'aan baa socota, taasina mid ummadda ama dhaqda ama dadka dan u ah maaha. Waxaan u sheegayaa cid kaste ummadda Soomaaliyeed xil xaq soor u haysa laga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo cid kaste oo ku lugleh iyo gudoomiyaha gobolka in haddii alla idmo xibinta degmada Cabdicasiis gudoomiyaha aanu xaqa u lahayn annaga oo ah beesha reer ow midig in gacantayda lagu soo simo, sababtoo ah haddaan kooyay waxa la yiraahdo iyo waay kan wax shaqaynaya maaha. Qabiilo soo jireena oo dadka carada degan iyo nidaamkii dowliga soo taxnaa ay yaqaaneen oo mas-uuliyiintooda yaqaaneen oo deegaankooda yaqaaneen oo caan ah yaanu nahay. Waxaa nagu dhacday cadaalad darro, waxaa nagu dhacday waxa nagu habboonayn, waxaa nagu dhacday in deegaankana laka qaado. Saad ogtihiin magaalada Muqdisho baadiyaheeda annagu waxaan keenaa caanaha qoryaha dabka lagu shitaan keenaa, kalluunkaanu keenaa badda ka soo saarnaa, guryo qadiimi waanu ku leenahay magaalada. Daarood haddii la yiraahdana qolo nooga facweyn ma jirto. Sida haddii la yiraahdana qolada koowaad sida ay ku soo hoyan jireen martiqaadka lahayd Soomaalina way taqaanaa, jifada aan ka dhalana beesha sidana way taqaanaa, khaasatan beesha urmidiga haddaan nahay dulmigaas asaga ah. Waxaan galabta shirkanagaan jaraa'id ku jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doktor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Barre, dhammaan madaxda kaloo sharafta leh. Waxaan doonaynaa inaynu helno xaq aan ku leenahay Muqdisho. Anaga reer Muqdisho waxaan nahay dadkii gobolka Banaadir ama Muqdisho wax ka bineeyey, ilaa Saciid Barqash, Talyaani, Ingiriis baan joognay. Maamulku markii Ingiriisku samaynayay oo la yidhi maamulada ha la sameeyo, waxaa la yidhi ha la soo tiriyo guryaha, guryaha dhagaxa weliba ha la soo tiriyaa la yidhi. Waxaan helay 44 guri baan ka helay. Marka dad soo jireena oo degaana yaan nahay, waxaa nagaga maraga ilaahay hortii dadkii intaas lala joogay baa nooga maraga, oo Soomaali leh oo Carab leh oo Midulood leh oo aan isdhalay oo wada degannahay baa nooga maraga. Haddaan kooyay kuraasta anagu lahayn in lagu qaato ma qumana. Nin ka soo orday gobolka gudo iyo nin ka soo orday mudug inuu dhaha isu soo sharaxo waa yeyaqsi argagax, waa xaqdaro, waa soonaalnimo xumo. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo madaxda sharafta leh kursiga iyagaas inaan la kuwa shaqashin. Wakiilka nabadoonka guud ee gobolka Banaadir Nabadoon Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo Idris Xasan Cumar oo ah gudoomiyaha dhalinyarada ee beeshan mar ay dhankooda hadleen waxa ay shaaca ka qaadeen. Waxaan had iyo jeer aniga aan talo ku bixin lahaa Cabdirasaaq ahaan in loo magacaabo degmada Cabdicasiis nin aqoon u leh oo dadkeeda yaqaan oo ilaahay haduu ku idmahayo meel walbaba degmada ka tirsan uu fahmi karo oo aan looga turjumin. Sidaa awgeed annaga waxaan isku tilmaamaynaa marka oo hadalkan ku soo gabagabaynaya dad aqoon u leh deegaanka, qarniyaal soo deganaa maanta guri kastoo ka dhisan qofka ku nool iyo qofku ka dhaxlay iyo qofkii asalka uu lahaa uu garanayo. Sidaa awgeed annagoo deegaankii aqoon u leh ayaanu waxaan rajaynaynaa inay nagu tixgeliyaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay marka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad ku shaqaynayso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, qaasatan gudoomiyaha gobolka uu ku shaqaynayo rabitaan gobolka Banaadir, maadaama uu rabitaan uu asaga ku yimid ay aad u rabaan gobolkan Banaadir.
waxaan ka rajaynaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir in shacabka dulman ay u horeysa beesha reer Urmidig ay ku dulman gobolkan Banaadir oo taariikh dheerna ku leh la yaqaano deegaanka Cabdulcasiis haday tahay deeda Axmarjab deegaanka kala degan aad u yaqaanaan si markaan ka hadlo degmada Cabdulcasiis waa degmo ay taariikh aad u dheer ay ku leeyihiin Sheekh Yuxuus Xuseen Madale oo asaga laftigiisa og yahay in ay yihiin deegaanka dadka ugu xaq badan ee degmada Cabdulcasiis hasaye sheeh rabitaanka shacabka ayuu ku yimid asaga waxaan ka rajaynaynaa gudoomiye waxaan ka rajaynaynaa in rabitaanka reer Urmidig ay degmada Cabdulcasiis ay gudoomiyaha degmada ay rabaan inaad ugu heelisid inaad si sax ah bay u leeyihiin wasiirka xogeenka haweenka ee maamulka galmudug Ifraax Ibrahim Warsame oo idana geestida hadashay ayaa shaaca ka qaaday in madaxda ugu sareysa ee dalka ay ka sugeeyaan cadaalad waxaan baaq dheer u diraya anigu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho labadaba baaq dheer oo aan u diraya wuxuu yahay wanaag iyo nabad ba ka talinaysan waxa leedihiin dalka nabad baan ku hoggaaminayna maadaama dalka aad dad nabad ku hoggaaminaya tihiin inaad fiirsan cadaaladda kursigaas Cabdicasiis cidda iskale ama mudan aad siisan waxa weeye ninkii sidoo hadda odagayga hore uu sheegay ba nabadoonku cidda meesha taqaano umba wax ka bedeli karto laakiin qof diyaarad lagu keenay waxba ma bedeli karo qof diyaarad lagu keenay waxba ma qaban karo qofkii u dhashay Cabdicasiis guriguri u yaqaano goob u yaqaano ciyaal weeradii Cabdicasiis ahaa ayaa wax ka bedeli kara Cabdicasiis qofkaas wax ka qaban karo laakiin qof diyaarad lagu keenay iyo qof gaari lagu keenay midna Cabdicasiis waxba kama qaban karo marka madaxweyne iyo gudoomiye waxaan idin leeyahay Cabdicasiis dadkii mudnaa waa kuwaana annagu haddaan nahay siyaasiyiintii iyo dhaqankii beesha reer Awmidig waxaan raadinaynaa waa kursiga Cabdicasiis annagaana iskale annagaana xaq u leh u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena